زياسي عمر داهر او كميدا زياسين تا سومالي لان بسانا كسو جيدا قبل كا اوضل لابعطان كيسان نايودن بيانا كاترسان اصحاب تا سياسات دا سومالي لان زياسي عمر داهر او احلقان زياسي مدح بنان ساماركان انتا بادان لفقورا حالا دا حد با كسو عصبانا دا سومالي لان ايا ماانتا واحو وريسي قار او تلفشان كا عالميغا استار تيفي وكسينا يي قداها مقالا دا بورما زياسي عمر داهر ايا قهرين با واحان ويدين اي حالا دا قودة دالكا قار حان حالا دا كسو عصبانا دا ديگانا دا باريغا سومالي لان يدو مالي نمدي شالي هايدن عيدا مدي سومالي لان اي كسوغنا دا دقمدا بادان ايا اوغا استاندان كا مامل كا بوت لان واحان اوغين لوماي بين اوغين او حالا دي هالكا لولي بغوذي والالا هاي اسكود دلي lagu xaliyay maaragtay markii aan waxba ka qaban kar weynaa deen Soomaaliland lahay in lagu soo xaliyay kalka shanaad waxa kale oo jirta xaalad kale oo talaax ka jirsay oo iyadana qarna lagu xaliyay ba jirtay ee fuin ila imiga hukoomadu way abaabushay wax garad culimada oo diin madax dhaqmeed sidii ay maaragtay iyagoo leh marka nabad baan ku dhalinaynaa halka nasiib darro ilaa maanta dhimashooyin aad u fulux baa ka socda sanaag wadanka arkaya ciidamadii maanta horena way u goosteen maantana isagoo aan raba marka hore naafeeyey ayaa haddana deegaanadii warsan geliya madaxdii kaga jiray ay u galeen Puntland taasina waa siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ay xukuumadan kulmiye dalka ku hagaysa weeye waxaad moodaa in gobolada Bargo ay gooyeen weena taahiba marka waxa ugu daran ee maaragtay ay baahsho ka dhimanaysaan waa cadaalad darro weeye haddii cadaaladda dib loo eego waayo deewal ugu karayaa meesha oo wax la yiri rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa sidoo kale siyaasi Cumar Daahir Cilmi mar aan wax ka weydiinay sida uu arko muranka siyaasadeed ee u dhaxeeya magaalooyinka Boorama iyo Burco ee ku aadan magaalada noqonaysa magaalada madaxda labaad ee dalka tiyo siyaasinta magaalada Burco ay si weyn ugu adkaysanayaan in magaalada Burco ay tahay caasimadda labaad ee dalka horse waxa nasiib darro Burco ee maas Boorama taariikh ku wasarsan soo ka soo jeeda adal empire ila kun iyo 300 ila kun iyo 200 dowladahay oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamka ku qoran ila Burco shalay Ingiriiska sameeyay ay la tirsanto ayaaba amarktay waxaan meesha qabanay Burco waa magaalo yar oo hawdka ku taalo bilaabada qoon xadaarada qoon loo maaragtay dadkeeguna taa taariikhdu aanay ingiriiska ka soo bilaabmeen waqtigaas oo xornimo doonku Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo waliba baraarujiyay oo Sheikh Bashir iyo de ay ku xidhan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan marka dilkii giib loo geysay ayaa iyaga taariikhdu ka soo bilaabmay xogayuhu waa nin demlaa inay yaro shalay dhashay oo isagu waqtigan aan maaragtay isagu taariikhaha caalamkan wax badan ka akhrisan baan u malaynayaa jawaab badan isagama siinayo laakiin waxaan cabirayaa Boorama baaxadda taariikhaha ay leedahay waa mid ka badan aan iraahdo 1300 intii ka dambeysay Axmed Gurey oo hoggaamin jiray oo ilaa Cabasiine oo saameyntu lahayd ogeydeen ayaa ka soo jeeday Boorama iyo gobolka awdan taas way aanay u tartami karin Togdheer ama Burco geographically Burco ma magaalo badeed ba waa magaalada yar ee xuduudda Itoobiya ku taalle Burco waxay xal la leedahay awdan waxay xal la leedahay maaragtay Jabuuti waxay xal la leedahay Yemen bay xal la leedahay magaaladii Saylac bay ka soo jeedaan maanta nasiibku maanta ka dhigay inay ahaato big grade xagga ashuuraana dakhliga ka soo baxa heerka ka jira wuxuu ka muuqdaa miisaaniyadda
وعمران حسين آدن ورركا مقبايا تلفيشن كعالمي جايستار تيفي مقالة بورا ما يحرون تقبل كأوضل.